barnaamijka milicsi waa barnaamij aan ugu talagalnay in aynu diiradda ku saarno wax soo saarka aqooneed ee qayb ka mid ah culimada, mufakiriinta iyo falaasifada caalamkan soo martay. Iyo sidoo kale aragtiyahoodii ku aadanaa nolosha, arrimaha bulshada, siyaasadda, fiqiga iyo hadba joogtada jirta. Salaamu alaykum calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka milicsi. Qaybta barnaamijkeena waxaan ku soo qaadan doonaa Tayib Maxamed Saalax, waa suugaanyahan, qoraa iyo suxufi suudaani ah, leh qoraallo, sheeko faneedyo iyo duubitaano uu kaga faalooday hawiyadda ama ahaanshaha qofka afrikaankaasi guud iyo qofka suudaanigaasi gaar ah. Mushkiladda ahaanshuhuna ay tahay mid bulshooyin badan oo Soomaalidu ka mid tahay haysata. Kutubtiisa iyo dhiganayaashiisana uu wax far badan ku qodqoday mowduucaas. Tayib Saalax sidoo kale wuxuu kaga faalooday sheekooyinkiisa xoogga badan oo xiiso leh oo isugu jira taariikh, diraasayn bulsho iyo wacyigelin guud. Waxaa lagu tiriyaa Tayib Saalax inuu ka mid yahay rugcadaayadii adabka carbeed qarnigii 20aad ee tagay. Wuxuu Tayib Saalax ku dhashay deegaanka Marawi ee waqooyiga Suudaan, halkaas ayuu ilaa dugsi sare wax ku bartay, kana mid ah dadkii ugu horreeyay ee Secondary gaaray degmada, kadibna uu soo wareegay caasimadda Khartoum, halkaas oo uu ku hakiyay waxbarashadiisii ilaa uu ka tagay carriga Ingiriiska oo uu ku dhammaystirtay waxbarashadii. Waayihii, aragtiyihii iyo weliba sheekooyinkii uu curiyay Tayib Saalax oo ay ka mid ahaayeen Mowsim al-Hijra ila Shimaal, Cirsa Zayn, Wad Xaamid iyo kuwo kale oo farshaxan ku gimgiman yahay, waxaa si waafi ah inoogu soo gudbin doonaa oo inooga warrami doonaa Ustaad Cabdillaahi Raage Sayidka. aad iyo aad baad mahadsantahay walaal meegaag Maxamuud, maalin wanaagsan. Waa ku dhowahay barnaamijkaaga Milicsi, waan kaaga mahadcelinayaa adiga iyo astaan, waana soo dhoweynayaa daawadayaashaada. Waxaan maanta ka hadli doonaa oo barnaamijkeena noogu qoran inaan ka warrano shaksiyadda iyo sooyaalka Tayib Saalax oo ah abwaan ama sheekayahan Suudaaniya. Tayib Saalax wax badan baa laga yidhi, wax badanna kama odhan karno, wax cusubna kama odhan karno ayaan ujeedaa. Waa shaqsi aada loo darsay isaga, taariikhdiisa, sooyaalkiisa iyo weliba wax soo saarkiisa suugaaneedba aada loo darsay. Waxaan isku dayi doonaa shaqsiyaddaasi ballaaran inaan qodobo dhowr ah oo u noqdo hordhac, waxaan ka warramaynaa ama caalamkiisa hordhac u noqda inaan ka sheegno. Sideedaba xajmiga shaqsiyadda ama weynigeeda ama miisaanka ay ku leedahay taariikhda iyo sooyaalka Suudaan ayaa inagu qasbaya inaan soo koobno waxaan ka sheegi karno. Tayib Saalax waxaa la barbardhigaa shaqsiyadaha ugu waaweyn ee taariikhda Suudaan soo maray, afarta waaweyn haddaan nidhaahno mid ka noqon kara afarta qof ee ugu waaweyn marka Suudaan la idhaaho la soo xasuusto. Tusaale ahaan waxaa la barbardhigi karaa Mahdiga oo hagaayay halgankii gobonimodoonka Suudaan, Turaabi oo ahaa shaqsiyaddii siyaasadeed gobonimodoonka kadib dalka ugu saameynta badnayd, isaga iyo tusaale ahaan John Garang oo ahaa maxaa ku dhahdaa isaguna nin siyaasigii labaad ama siyaasigii halganka koonfurta Suudaan ay dowladda ku noqotay hagaay. Saddexda qof haddaad sheegto Suudaan qof kale ka sheega daad istiraahdo, markiiba waxaa kugu soo dhacaya Tayib Saalax ama wax kaasoo horbaxaya Tayib Saalax.
marka waa shakhsiyad miisaanka ama magacaas kula Sudan. Dayib Saalax waxa uu ku dhashay ama hadaan qodobka koobaad ka bilowno qodobada aan ka hadlayna shakhsiyadda Dayib Saalax. Dayib Saalax waxa uu ku dhashay tuulo Sudan Wabiga Niil saaran. Tuuladaasi ayaa sameysay noloshiisa iyo sooyaalkiisa iyo shakhsiyadiisa. Karmakool oo yani waxa la oran karaa Dayib Saalax waxa weeyaan waa wax soo saarkii ama koobi ka soo baxay Karmakool. Karmakool waa tuulo caadiya oo tuulooyinka Sudan kamida oo Wabiga Niil ka saaran. Wuxuu ku dhashay waayihii ay Sudan ku hoos jirtay gumeysigii Ingiriiska xilli uu socday halgankii gobolnimo doonka iyo halgan kastoo gobolnimo doona oo dal kasta oo dunida Afrika iyo dunidii la gumeysanay ka dhacayna mar walba waxa la socday oo garabboodaya ama hagayayba wax soo saar Suganeed ama kacdoon Suganeed oo ama nooc kasta oo Suganta kamid ah. Isaguna uu kamid ahaa marka dadkii maxaan kuraxda Sugantaasi cirinayay ama soo saarayay. Waayahaasi uu ku dhashay oo ku koray Dayib Saalax waxa kaloo ka sheegi karnaa in nolol basiida oo nolol tuulo oo aada iskaga kooban oo maxaan kuraxda aan dakhli maadiya fara badan lahayn waxyaabo badanna aanay nolosha saameynaynin oo aan caalamka kale aada ugu furnayn. Shakhsiyaddaasi ayuu Dayib Saalax lahaa. Sidiisa kale shakhsiga hadaan wax ka sheegno wuxuu markii wax bartay jaamacadda maxaa ku dhahda London oo wax ku soo bartay iyo jaamacadda Khartoumba Suganta ayuu ka bartay. Waxa uu ku shaqeeyay saxaafadda iyo maxaa ku dhahda ii sheeg marka laga yimaado qoraalka sheekooyinka dhaadheer iyo sheekooyinka gaagaaban waxa uu qori jiray saxaafadda ayuu wax qori jiray sidoo kalena ka shaqeyn jiray idaacadda iyo telefishinkaba. Dal badan oo kala duwan waa ka shaqeeyay. Dayib Saalax samaysankiisa ama korriinkiisaasi waxaan ugu bilownay sheekada waa waxa ugu muhiimsan sugaantiisa oo dhan ka dhex muuqda caalamka tuulada iyo shakhsiyadihiisa iyo qaabka looga nool yahay qaab nololeedkeeda iyo maxaan ku dhahdaa waxa mataqaanaa falanqeeyaashu ay ku sifeeyaan in nolosha lagu la dhex mushaaxo oo aan lagu mashquulin in laga fikiro alinhimaag filxaya la tasaawul canha. Inuu caalam aan tallaabooyinka la qaadayo mar walba koo laba saddex aan lagu xisaabtamayn si dabiici u socda oo koo laba maxaan ku dhahdaa tallaabo tallaabo ee ku dhibayso qodobkaasi korriinkii dhalashadiisa iyo dunida caalamka uu ku koray iyo waayaha uu ku koray inaan maskaxda ku hayno ayaan rajeynayaa ama intaan kusii soconno qaybaha kale ee qodobada aan ka sheegi doono shakhsiyadda iyo sooyaalka Dayib Saalax. Qodobka labaad ee ka sheegi karno shakhsiyadda iyo sooyaalka Dayib Saalax waxa weeye jiilkii uu la koray. Markaan korriinka xilliga u dhashay ka warramayna waxaan sheegnay inuu Dayib Saalax dhashay xilligii Sudan gumeysiga ku jirtay. Dal badan Afrikana ay gumeysiga ku jiraan Sudan waxa ka mid ah dalalkii ugu horreeyay ee Afrika ee gobolnimada qaata 1915-kii. Isaguna wuxuu dhashay 1929-kii yacni isagoo nin dhalinyaro ah ayuu dalkiisa xor noqday. waxaa naga socdaa marka xilligaasi u dhashay wuxuu la jaanqaaday ama Suganta waxaa lagu tiriyaa jiil loo bixiyo postcolonial literature maxaan ku dhahdaa writers ama authors oo sugayahanadii gumeysiga kadib wax qoraayay. tusaale ahaan waxaa la barbardhigaa sheekooyinkiisa Muuse Bilhijiriga Shamaal ama waagii uqooyo hayaanka sheekooyin Things Fall Apart iyo maxaan ku dhahdaa The Grass is Singing iyo sheekooyin noocaas ah oo tusaale ahaan aada uga caana Suganta Afrika iyo dunidii la gumeysan jiray gumeysiga soo baxday. Marka shakhsiyadiisa korriinkiisa iyo jiilka ka tirsanaa oo jiilkaasi gumeysiga kadiba Othomongo iyo maxaa ku dhahdaa ragga la midka ah ay isku jiilahayeenba wax badan inooga sheegaya Dayib Saalax sugaantiisa iyo wax soo saarkiisa. Haddaan dhanka uga gudbo dugsiyada ama nooca sugaanyada uu Dayib Saalax qori jiray waa noocyo badan yihiin, laba noocna inta badan sheekada gaaban ama riwaayada ama sheeko faneed wax loo yaqaano iyo sheekada dheer iyo sheekada gaaban labadaas ayuu qori jiray. waxaanu qori jiray sugaanta nooca loo yaqaano xadaatiga waaqiciyada loo yaqaano ama waaqaca ka turjunta sidaan hore usoo sheegnayna ah ma bacda alistixmaar ama postcolonialist mataqaana literaturka ayuu wax ku qori jiray. sheekooyin badanna waa leeyahay laba jeerba wax soo saarkiisa sheekooyinkana waa acmaal kaamila wax soo saarkiisa o dhan lagu ururiyay sheeko gaaban ee middheer. laakiin sheekooyinkiisa mar walba waxa ugu caansanoo inagu soo noqon doonta taariikhdana gashay
isaguna ku caan baxay maxaa kale majal kan xataa suuganta gumisi kadibna ku caan baxday shakada caanka ay leedahay waagi wuqooyi hayaanka ama mawsum al-hijra ila shamaal shakooyinkaasi tayib saalax marka waxa ugu caansan saar soo sheegnay sheekadaasi muslim al-hijra ila shamaal waxa iyadana laf dhabar waa intaan halka gelin sheekooyin badan oo kale ayuu leeyahay tusaale ahaan curs Hussein oo kale maxaa ku dhahay sheekada yani dad badan ay raahdaan ba iyada ka muhiimsan maxaa ku dhahda muslim al-hijra ila shamaal waxa kale uu leeyahay maxaa ku dhahay nakhla cala al-jadwal waxa kale uu al-mans insaan nadir cala dariiqati maxaan ku dhahdaa liis dheer oo kale oo sheekooyinka gaaban oo fara badan haddaan usoo noqono sheekadiisan ugu muhiimsan oo ah xilligii waqooyi waxyaanka shaqsiyadda koowaad ee sheekadu waxa weeye ninka la yidhaahdo Mustafa Siciid oo ah nin dhalinyara oo dheergarada oo wax bartay ama mutacalima ah sida lagu sifeeyo ama sheekada laga dhex akhriyayna Mustafa Siciid waxa weeyaan dheergarad ama mutacalim waayuhu iyo sooyaal ku dhibaayo oo mutacalim dalkiisa gumeysi ku jiro maxaan ku idhaahdaa ay dhibayso inuu dalkiisa gumeysi ku jiro oo la haysto Mustafa Siciid shakhsiyaddaasi dhalinyarta dhargaradka wax baratay qoyaanka waayo badan Suudaan iyo Masar iyo wax ku baranaya ilaa Ingiriiska mutacalim yani tacliin u tagaayo waa dayib maahay waa sheekada shakhsiyadda laftarkeeda mar walba sheekada inay islaxgasho laga yaaba Mustafa Siciid iyo muallifkiisa hindise Dayib Saalax waxa lagu sheekada waxa laga dhex akhrisan karaa ama dadka qaarkood ay ku fasifeenayaan inuu masalan safarka uu tagay Dayib Mustafa Siciid uu tagay Ingiriiska inuu yahay safar argoosi inuu galbeedka kasoo goosto ama dhanka kale waxa lagu sifeeyaa shakhsiyadda Mustafa Siciid inay tahay shakhsiyad muthaqaf ama indhargarad asalkiisii kasoo go'ay oo inuu ku larmo ama xadaaradda galbeedka ku dhex bilmo isku dayaya waxaa laga akhrisan karaa mislan inuu luqadda Ingiriiska aad ugaga dheereeyo xataa dadka ku dhashay heer mararka qaar ay gaadho maxaa ku dhahdaa inay lagu dhahdo tusaale ahaan si fiican baan wax ku barnay laakiin weli barbari badawa ayaa tahay shakhsiyaddaasi Mustafa Siciid waxa lagu falanqeeyaa ama waxa lagu tusaaleeyaa xiriirka ka dhaxeeya gumeystaha iyo la gumeystaha oo ah xiriirka tusaale ahaan sheekada dhexdeeda dhexmaraya karakterka Mustafa Siciid iyo gabadh maxaa ku dhahdaa gabadha maxaa ku dhahdaa sheekada kula jirta oo gabadh cadaan oo Ingiriis ah oo maxaa ku dhahdaa ay xiriir maltahan oo marna ma taqaana ay qof soo korisay oo kale ama guriyeeda ku soo koray oo kale oo markuu wax baranayay martii uu ahaa ay tahay markaa xiriir laba qof oo waalid oo weeg oo kale yani xataa hadaan waalid ahayn wiil wax baranaya guriyeeda jooga iyo marka dambe inuu xiriir caadifiya oo cilaaqad maxaa ku dhahdaa caadifiya ay dhexmarayso labada jeerba labada sawirba waxa loo aaneeyaa ama waxa loo lagu sifeeyaa ina taa nooca xiriirka ka dhexeeya gumeystaha iyo la gumeystaha xiriirkaasi hadda ku siira fogaano tusaale ahaan saan soo sheegnay waa xiriir aan miisaanin yani laba qof oo isku dhigma maaha laba qof oo masalan qof dal faqriya oo la gumeysta kasoo jeeda iyo qof dal qani iyo dalkiisa gumeysta kasoo jeeda qof marti oo ah gurigeeda degan oo maxaa ku dhahay iyadoo ay hayso haddana sidaas oo ay tahay waxa sheekadu saa u socotaa hadduu isku bedelayso waxa lagu sifeeyaa in Mustafa Siciid u matalayo indhargaradka oo arkaya xiriirka uu la leeyahay yacni intaan qodobka u gelin tusaale ahaan waxaa in badan jirta dunida Afrika iyo caalamka maxaa ku dhahdaa la midka aba dadka indhargaradka wax barta weliba aad tacliinta uga soo dhugta jaamacadaha galbeed kasoo baxa badiyaa waxay guursadaan gabadh cad marka waxa halkan oo tusaale ahaan ninkan oo kale oo sheekada falanqeynaya waxa ku sifeynayaa inuu xiriirkaasi gabadh cad iyo ninka dhargaradka dhexmaraya inuu yahay xiriir argosia oo ninka mataqaana madow ama ninka afrikaanka ama ninka carabka ama ninka dunida saddexaad kasoo jeeda dalkiisa la gumeystay xiriirka uu la leeyahay gabadh cad ee taa xiriir karaamadiisa la dhaawacay ugu argoosanayo
وكذا أرجو صناعة محاكو لجمستي ذلك يسا حوج كو قاتي مرك قار حرير كاسو حوين حرير مشكلة بدن أو أنكر سوري كل سنين أو تصالحان ويعني وحقيرة يكبرنا مصطفى سعيد وكو كو كو سفينة مرك قار وحياة وليته مرك قارنا وكهي بيسنا وحادو سريسة وليهاي تاسو نقول كرتين وقبل قبل ذا يعني وحكسو قبل قبل نسأينو أن إرعانا ورنايو وليه حنيا يا كحرينا يا أفريقيا إلو أيتهاي قبل ده سعادة أيتهاي محان كورة هذا محان ورنا كرنا يا كله عدو كذا أرجو سن لها وهبوند marka character-ka iyo sheekadaas aan yara taataabanay Mustafa Saciid iyo character-ada dalmidka waxa ku soo gabagabooneysa inuu soo dilo gabadhaacad marka uu galmoodo kadib inuu soo dilo dabadeedna uu noolaan kari waayo soo noqdo oo maxaan kula isaguna isku dilo maxaan kula wabiga Niilka isku dilo u biya oo dhex galo oo isku dhiibo marka waxa ku sifeynaya inuu maxaan kula hada ugu dambeyntii wax wax ma taqaana laabtiisa buuxiya oo karaamadiisa soo celiya oo ku raaxaysto noloshu ku waayay ilaa uu isku dhiibay halkii uu ka yimid biyihii neelkii markii hore uu ku dul dhashay in isku maxaa ku raahda isku dhiibay geeridaas ama maxaa ku raahda suusaaralkaas oo lagu sifay karo in tahay yaani inuu shakad u dhigeyso xiriirkan inuu ku dhamaan karo oo maxaa ku raahda labada qof ama labada dhinac mid code inuu adkaado ama mid code oo dunida ka tago su'aal is weydiin la oo maxaa kora muhiim ayaa jirta oo ah shakada saay u taalo Mustafa Saciid ma ku guuleystay inuu naftiisa uu argoosto karaamadiisa uu argoosto ugu dambeyntiina oo xoroobo marka halkan waxa la sheegi karaa tusaale ahaan marka hore oo dhalinyarta yahay wax baranaya xamaasada leeyahay Mustafa Saciid Ingiriiska uu baranaya xilli dhaqankiisa maxalliga ama localka xiriir badan lama laha ama ka go'an yahay xataa qoyskiisa hooyadii iyo waxa dadka asal turaadkiisa soo yaalkiisa oo dhan isku ma wacna marka dambana waxa ku soo noqonaya tuulada soo degaya wabiga galaaya marka maxaa ku raahda France Fanon oo maxaa ku raahda salaahan wax ku sifeynaya shakadaas oo kale in luqadda lefterkeeda luqadda ingiriisiga aan ahayn ama luqadda gumaysto ingiriis ama talyaani ama faransiis ama waxa doonta dhayn laakiin luqadda lefterkeedu tahay yaani luqadda lagu gumaysteen aanad ku xiroobi karin yaani luqad u sameysan in kulliido ama ay maxaa ku raahda sifeysa liidashadaada in aanad ku xiroobi karin qodobka waxa ku dheeraaday baan filayaa aan uga gudbo tusaale ahaan qodobka shanaad oo ah sheekadan imikan ka warramayno Muuse Hijriil Shamaal iyo sheekooyinka kale ee Dayib Saalax dhamaantood markii isku geeyo san hore soo sheegnay iyo shakhsiyadiisa suugaanta iyo waliba suugaanta sheekada maxaan ku raahdaa sheekada faneed ama sheekada dheer ee dalkaasi waxa ka tahay maxaan ku raahdaa saas dhignaba u tahay waxa ugu caansan ay ka tahay humaag weyn ee ku daboolan maxaan ku raahdaa ay cidul bal barbar dhigaya ama cidul bal lagu tijaabinaya ama cidul bal lagu qiyaasayo ama lagu qiimeynayo ama halka ugu sareysa ee la gaari karo ay ka noqoto heer loo bixiyay maxaan ku raahdaa habaarka haysta shakada suudaanta waa Dayib Saalax oo la leeyahay tusaale ahaan sida caadiga waxa dhacda qoraaga ama abwaanka ama fanaanka wuxuu soo saaraa hal shaqo uu sameeyaa tusaale ahaan hal hees ama hal gabay ama hal sheeko oo aad looga helo ama aad dadku u cajiibsha ama hirgasha ama heerkeega maxaan ku raahdaa suugaanta sareeyo oo wixiisa kaloo dhan waxa kale uu soo saaro dhan barbar dhigo sida ku dhacday tusaale ahaan Dayib Saalax oo Muuse Hijriil Shamaal ay shaqooyinkiisa kaloo dhan ay maxaan ku raahdaa hadhaysay oo ay u noqotay waxa la barbar dhiga ama lagu qiyaaso ama lagu qiimeeyo wax badan oo leeyahay wala turjume laakiin waa sheekada ugu turjumaada badan yani dhowr iyo soddon af loo turjumay afaf xataa yani aanad ka filaynin loo turjumay waa sheekada maxaa ku raahdaa adabka yani suugaanta Afrika safka hore kaga jirta suugaanta carabtana safka hore kaga jirta heer Dayib Saalax loo bixiyay inuu yahay maxaa ku raahdaa lacab qariir riwaayada carabiga ama maxaa ku raahdaa cabqarigii sheekada carbeed
هذا سوغانتا افريكي دراسي استرادنا صفقه هره وحكا سو غلا اسلا اسغي اسلا شكدي marka suugaanta yani suudaan waxa ku dhacday habaarka dayb saalax waxa ku dhacay oo suugaanyahan kasto dhalinyaro soo kacaya sheekayahan kasto dhalinyaro soo kacaya waxa isku deeyaa inuu dayb saalax labaad noqdo muusim hijri ila shamaal labaad u qoro deetana sheekadiisa waxa ka dhaxarkaysa saameynta culays kale ay ku leedahay sheekada muusim hijra ila shamaal inaga laftirkeena yani Soomaalida waa ku dhacda oo salaahan border iyo kale sa jacaylka looga hadlo isaga yani hadka waxa wixii border ka dambeeyo dhani waa humaagiisa sida jacaylka looga hadlo salaahan Ibraahin Hawd oo kale imika maxaa ku dhahdaa wax qora inaga oo kale yani border waa sheegnay salaahan Hawd Ibraahin Hawd oo kale sheekooyinka qoray oo gaar ahaan shakada dheer shakada gaabanba amma maxamed daahir farax horti oo manafay qoray oo kale manafay oo kale halkii ka joogto sheekooyinkeena ama sheeka faneedena oo kale ayaan ku qiyaas karnaa in qof kasta oo sheeka qoraya inuu sheekadi waxaad moodaa inuu sheekadi laftirkeeda dib u qoraayo ama ha noqoto qaabka sheekadu u dhacayso ama ha noqoto shakhsiyadaha sheekada jilaaya ama ha noqoto mowduuca sheekadu ka hadlayso ama luqadda yani hadalku soo u dhacay ama sawirada humaagyada sheekada lagu cabirayo ama ha noqoto yani isha dhanka laga soo eegay cid warramaysa ama yani angalka qaabka maxaan u jeedaa cid sheekada gudbinaysa riwaayada raawiga wariyaha warramaysa manafay ayaan daraniyo markaan ilaa eegno sheekooyinkaasi humaaga ay ku hayaan sheeka faneed ee Soomaaliga ayay la mid tahay marka qodobkaasi hadaan ugu gudbo qodobkayga ugu dambeeyo qodobka lixaad oo ah mowduuca aan islaahay waa mowduuca Soomaalida iyo Suudaanta iskaga eegtahay dayb saalax iyo suugaayaanka Soomaaligaana iska shabaha meelaha qaarkood oo ah xaybta maxallinimada iyo caalaminimada dayb saalax waxa weeyaan qoraa Suudaaniya taasoo ka dhigan inuu yahay qoraa Afrikaan haddana ka dhigan inuu yahay qoraa Carabeed dalka Suudaanna sida meelo badan oo kale ka jirta waa xajiri sijiidadka ma Carab baan nahay ma Afrikaan baan nahay ma qolo kale inuu nahay yani muranka xaybta la xiriira tusaale ahaan inaga laftirkeena waa doodaasi waa jirtaa laakiin mushkiladda doodaasi yani tahay dayb saalax oo kale ayaa tusaale waa san hore soo sheegnay inuu suugaanta Afrikaana safka hore ka jiro suugaanta Carabtana safka hore ka jiro maadaama dal Afrika ku yaalla oo Afrikaan oo Suudaan ka soo jeedo laakiin sidoo kale maadaama luqad Carabeed iyo suugaan Carabeed wax ku qoraayo oo tusaale ahaan dayb shakhsiyadiisa xataa wuxuu yani dadka aad ku saameeyay ku raadoway oo ka waramay yani suugaantooda aad yani u darsay waxa kamid ah tusaale ahaan Abu Dayb al-Mutanabbi oo kale gabyaaga Carabeed iyo al-Mu'arri oo kale yani suugaanyahanno waaweyn oo mataqaana taariikhda Islaamka Soomaali ama taariikhda suugaanta Carabeed Soomaali marka waxaan uga socdaa mushkiladda su'aashaas ay leedahay inta yani ma Afrikaan ba ma Carab ba ma muxuu yahay waxa weeyaan mushkiladda ah in qof marka hore waa ka fikirayo in Afrika ama dhaqanka Afrika ama Afrikaanimadu ay sawir xadidan oo gooni ah oo Afrika oo dhan wada qaadi karin oo qofku maskaxdiisa ku haysto marka in qayb Afrika kamid ah oo ama bartamaha iyo koonfurta Afrika ama galbeedka Afrika oo maskaxda ku hayo oo rabo Afrikaanimadu inay taatay wixii taa ka duwan ay tahay maxaa ku dhahdaa wax soo galootiya dhanka kale cagsiga carabnimada inuu qofku u arko mas'ala abtirsiya ama midabka ah maadaama aanu qofku cadeyn inkastoo aan carabtu wada cadeyn laakiin haddana yani isdhaafdhaaf halkaas ka imanaya mugti maadaama qofku cadeyn abtirsi carabeedna lahayn una quraysh iyo meel la mid gelin inaanu carab ahayn laakiin boqolkiiba konton ka badan lixdan ka badan carabtu abtirsi maaha siduu nabigu sheegay calaahu salaatu wasalaam inama alcarabiyatu lisaan mugti carabnimadu waa afka marka carabnimada abtirsiga waxaan islaahay Soomaalidu reer kasta waa abtirsi u leeyahay Suudaantuna waa ina la mid reer walba abtirsi u leeyahay dalka yani ummadaha kale Afrikaanka waa ina la mid ummad walba abtirsi bay leedahay laakiin markaan ka hadlayno dhaqanka suugaanta sooyaalka thaqafada guud ee mujtamaaca mujtamaacadka sida Suudaantuba ay tahay maxaa ku raadaa dalkeen isku dhownaa Afrika Yemenuna ay tahay dalkeen isku dhownaa Carabta dalal badalka ku xiga mudariska leeyahay la dhaqan iyo suugaanyah marka
سؤال كده بصالح يسود حقوقي يسود رقمي أفريقيا يسود كده حمقضي عرض سود كده حمقضي سؤال شاسي هاي بتاع أي جواب هاي مثل هذا بعد حوي محل كده هذا محلي نيم هذا طيب صالح حقوقي سودان محلية أو تولة سان كسب بلوني تولة دي السودان يعني تولة ده وتحام يتولة دي كل شيء محل كده هذا طيب صالح شخصيا يسوي كل شيء تولة ده كاركتر كيسو كسو شيء ده إيو نيل كأي ودقان كمالين له محل كده هذا يعني شخصية ده غير تولة كسي ونوريهين يعني نلاش تولة ده سو صور أيه وحاء صورن وحد كدري وحد أركي سايره سودان وحقاري مثل عرس السين وكلا تتبربر يعني سجوني أو يكتوى كلا سجان محلية أو ديغان كيسة يدد كيسة يلوكل كيسة كورا ميسا أيو قاري هادان سجان تاسع عالمي نقطي عكس جيسة واحد جراء سجان يانا بادن أو محان كلا سوما لدى حتى قاركو جراء أو كو أفاف يوروبيان أحكو قرا سجان يوروبيان وإيقنا قرا يعني يوروبيان وإيق مركانو جيدو يعني لغا يابو يني سومالي دا كوراميسو لغا يابو يني كوراميسو محان كورا هدا سودان كوراميسو أفريكا كوراميسو سود أفريكا كينيا لكن عدة الله قري يو تفاصيل شاي كوراميسو يو قفك أخرستها محان كورا هدا مسكاح دلوها يو بردان سادو يو حيابو ردان سنكر لغو دادالي ينا سورو وقفك يوروبيان كا مركا عالمي لماذا متك إنه قد بين كرتا أما متك سوغان تينا محلقة سوغان عالمي كردي كرتا waxaan islaahay iyadana waxa jawaabka suugaanta dayb saalax oo suugaan maxalli loo qoray laakiin yaani asalnimadeeda iyo cabirkeeda culus iyo qiimaha ay xambaarsan tahay darteed suugaan caalami ah noqotay ugu dambeyntii intaas aan ku soo xiraya wax badan oo laga oran karo dayb saalax hore ayaa looga yiri qodobada lixdan soo sheegay waxaan rajaynayaa inay noqdaan hor dhac ama albaab qofku ka galo caalamka dayb saalax iyo daraasiintiisa iyo ahmiyadda suugaaneed ee uu leeyahay iyo sida ay suugaantiisu uga garabdhowdahay suugaanteeda ama xaaladaha wax ka qoraa ay uga garabdhowdahay xaaladeena aad iyo aad baad mahadsantihiin isarag dambe waxiisa leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.